شديري يا فارح وحتى فيك خاتمه بحال كويدين انا دور سؤالات وكسر سن شركة عن شرائي سؤال شكوة كويدين انا واحد هاي هوش خاتمه هي اس اس سي كورما عياد دولار كورما يسيق كل بسم الله الرحمن الرحيم وشعب أمور الله السلام يا يمد خاتم أمريكا استعيد شوكته يمد الصماريات بقى هذا السؤال هذا سكود سكود يونا كجوابه مركو روح على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت اللي جيسان السبع يدمان مد الصماريات يمد خاتم أمريكا استعيد شوكان بقى سؤال هذا دام دي بقوص ونقضه لبقون سقالكي yaanu malaynaya markii aan bilaabay shirkii ugu horeeyay ka dhacay waddankan Kenya magaalada Nairobi ee maamulka Soomaaliland ee gobolada SSC ee magaalada caasimada gobolka Sool uu gacanta ku dhigay isla markaana umadii qubbe joogtay gudda joogta ahayd baa isku dayeen inay sameeystaan maamul ama hoggaan ka kooban gobolada SSC oo dhan taas oo ay lagu qabtay waddankaas Kenya magaalada Nairobi rashiid ahaan أنا أقول أن واجبات كسارة وأن خقيب قلي كالنتي أنك لها نال كان بكسو قلتي إلى وقت جاء إلى وقت ما أنت لشو ثمان سنة وحن أتقنا من مدى مدى الصومارية مركب وخريسة وحن كلا أتقنا سيد الشعب جاء قبل هذه السياسية من مامل كخاتم مركب دبنا أون غضي عن حالة مرحلة وكسو جيني هاي عن لو صار لها sida runta maamulka SSC ee oo loo doortay saddex madaxweyne inuu ka shaqeeyo mideynta iyo xurinta iyo wadajirka badda khatmo hawl fiican ayuu qabtay waqtigiina waa dhamaaday nasiib darro waxa aan nimankii hoggaanka hayay ee hoggaankan u dhiibanay markii waqtigoodu dhamaaday inay u kala tahriibeen maamulada hareeraha ee Soomaaliland iyo Puntland taasoo shacabigii khatmo ma hadhinay waxaa la sameeyay shirkii khatima 1 khatima 2 iyo khatima 3 khatima 1 oo lagu qabtay waddanka Ingiriiska iyo khatima 2 iyo 3 oo lagu qabtay gudaha Soomaaliya gaar ahaan magaalada caasimada ee Talax ee kumeel gaarka ah ilaa waqtiga maanta la joogana waxaan diyaar u ahaa ama aan u soo jeeday ama nafteyda ugu hurayay ama aan shirkiga ugu hurayay in ummada Soomaaliyeed ay midowdo in aanu ka dhameyno mabdii ee loo aasaasay maamuladii kala dameeyay ee ahaa khaatimo iyo maamulka SSC haddana ilaa iyo haddana wax naga khasaaray ma jiro wax dhibaato ah oo haddeerto na hortaagan ma jiro marxaladii aanu doonaynay inaanu gaarno ayaa un baa weli la gaarine waan haddana u taaganahay oo weli barshiid ahaan u taaganahay oo inta jecel midnimada ummada khaatimo ummada gobolada SSC u taaganahay in ummadaas ku dhaqan gobolada SSC ay la mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed oo ay helaan nolosha ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed annagu aan cidna ku duuleyn cidna dhibaato u geysanayn maamuladan Puntland iyo Soomaalilana aana jeclayn dhibaato ay soo gaadho yaa waxaanu ilaa inta aan u shaqaynaynaa in aanu ummaddayada ka horumarino dhan kastaba dhan waxbarasho dhan caafimaad iyo dhan horumar oo aanu la tiigsano sidii ummadda Soomaalimidnimadeeda looga shaqayn lahaa waxaan ummadda khaatimo dalay dibadba u sheegayaa muddada 10 sano ee la gaadho 10 sano ee ku dhawdhow in aan ahaa shakhsiga kaliya ee u taagan waddanka Imaaraadka qof kasta oo beesha ka soo jeeda ama Soomaaliya ku jeeda ama dibadaha ku jeeda ee u socda arrimahan waddanki in aan ka hortago inaan soo dhaweeyo inaan kaalintii iga aadanayd aan ka qayb qaato taasna waa waajib saaran oo aan doonayo ummadda aan hawsha aan la qaybsado aad iyo aadna waxaan weeyay aan arintaas xoog ayaan saaray isku faalin maayo waan ogahay waan u dhafay waan u socday waan u soo jeeday nafteydii baan ku huray shirkaygii baan ku huray waxaan intaas luusay u yeelay sidii shacabigan khaatimo ama shacabiga SSC ay dhibaato uga saar lahaa kaalintii iga aadeenina anoo halkayga jira yana gudaha jooga baan ka qayb qaato taasna waa ilaahay maadi halkankaana weli waa ku jira haddana diyaar baan u ahay ilaahay aan kamera dhalinayana hawshaas aan ku jiro
sida ay tahay baan u gudanayaa ilaahayna waxaan ka baryaa inuu igu raga garab galo xiriirkayna ka dhexeeya adiga iyo ismada khaatumo walaal waxa weeye ismada khaatumo sida runta ah aan kuu sheegay ismada khaatumo ilaa 13 nin weeyaan laba nin baa dhintay naxariis janaal ah siiye garaab saalax iyo ugaas cabdulaahi ciise nuur intii kale waa joogaan anigu rashiid ahaan maanta ismadu waa ismadaydii boqoradu waa boqoradaydii waa madaxaygii ugu sarreeyey ismada aynan leenahay waxaa iga mudan yihiin ixtiraam waxay iga mudan yihiin sharaf waxay iga mudan yihiin kalsooni waxaan ogahay in dhibaato badan ay qabaan waxaan ogahay in hawlo badan ay la soo darseen waxaan jeclahay ismadayda inay midoobaan inay isu yimaadaan inay dhegta dhibaatada ka saaraan inay mabdacooda ay ka dhabeeyaan inay ballantooda ay ka dhabeeyaan in maamulada hareeraha ah ee qaarkood ay aadaan ay ka joogsadaan dhibaatada gudaha ah ee saaran shacbigooda ay usoo jeestaan nabadgeedka hoostiisa noo fadhiistaan wixii siyaasadan ay faraha ka qaadanoo siyaasada siyaasiyiin baa ku shaqo leh ismada waxa weeye sidai lagu yaqaanay sidii ayaantii ugu dambeysay ee ay labada bilood geedaha dhexdooda u fadhiyeen labada beelood ee walaalaha in ay usoo jeestaan arrintii ayaantii way ka dhacday labada beelood gureed galaad iyo beesha reer cali geli ay labada bilood arrintaas ay u joogeen halkaas taasoo kale inay usoo jeestaan oo taasoo kale sida ay u guuleysteen dhibaatooyinka taagan ee ka taagan taleex ee ka taagan dharkaynka iyo saxdheer inay wax ka qabtaan oo ay usoo jeestaan siday kuwaana wax uga qaban lahaayeen ilaahayna ugu guuleysin lahaa aniga rashiid ahaan waxaan maanta warbaahinta u sheegayaa ismadu inay ismadayda yihiin 4-15 bishan aynu ku jirno waxaa ila soo xiriiray oon maanta ummadda soomaaliyeed iyo ummadda khaatumo la qaybsanaya shan isim oo ka mid a ismadii khaatumo shan isim oo ka mid a kolay ismada qaar baa naftooda diidan khaatumee shan isim oo ka mid a ismadii s s c waxaa jirta shantaa isim waxaa ka mid ah aandaan maanta u sheegayaa beenna ka sheegmay weligay war aanan warbaahinta u sheegay been ma noqon waxaan maanta warbaahinta u sheegayaa in shan ka mid a ismadaasi oo uu ka mid yahay garaa cabsaa garaa soofe garaa saleemaan buraale suldaan siciid cismaan nuur garaad jaamac garaad ismaaciil iyo boqor cabdulaahi ay uu ka mid yihiin ay la soo xidhiireen iyagoo hilada jooga halkaana ay ku jiraan dhibaatada halkaa ka dhacday labadaa beelood ee dhibaatadaysan ayna arrintaa halkaa ka dhashay ay aada iyo aada iyo aada wax uga qabteen iyaga iyo cuqaal badan waxaana leeyahay halkaa kasii wada waxay igu gubaabiyeen ana aan ku gubaabiyey inay midnimada shacabka ay mas-uul ka yihiin ay usoo jeestaan inay tafaraaro hadday yihiin garaadadana iska daayaan waayo tafaraaro badan baa ku jira waayo waa ifsamadayadii waxaanu doonaynaa sida ay u qurux badan yihiin oo u aftaansan yihiin oo markay golayaasha fadhiyaan ama shirarka jaraa'id qabanayaan ay aada iyo aada uga duwan yihiin beelaha kale ee soomaaliyeed inay saa ugu soo jeestaan mabdacooduna ka dhabeeyaan maamulkoodana taageeraan yaanu ka codsanaynaa aniga iyagana wax wanaag oo ahayn oo naga dhexeeya oo aan ay igu dhiirigeliyeen inaan hawlkaa hashaaka halkaa kasii wado iyagana aan ku dhiirigeliyey inay midnimada shacbiga khaatumo iyo midnimada shacbiga ismada laftoodaba ay ilaaliyaan annaguna aan ugu rabteen ay kulana shaqayn doono taas ayaan isku afqarnay ismadii igala soo hadlay igala soo xidhiiyay waddanka eedeen ayaa lagu jeediyey oo aanu youtube iyo baraha bulshada ka daawanay arrintii kulankii madaxweye garaa jaamac iyo xukuumadda somalilan qolo ka socoto sida wasiirka madaxtooyada iyo faysal cali waraabe arrintaasina balaarintaasi eedeynteeda ba dadka waxa kugu eedeeyey axmed garaad balaarintaasi uu faahfaahin naga sii walaal waan arrintaas sida runta ah waxyaalaha ugu kalifeeyey inaan maanta halkan ka hadlo oo warbaahinta usoo bandhigo yay ka mid tahay waxa weeye ismadu waa ismadayadii waxayna ku sugan yihiin waddanka imaaraadka garaad jaamac garaad cali iyo garaad saleebaan garaad maxamed waa ismadii dhaqanka ee ugu waaweynaa ee ugu faca dheeraa ee ugu madnaa una ugu sharta badnaa weeyaan waxa weeyaan garaaismka garaad saleebaan garaad maxamed haddaan kala qaado waa isimka muddo hadda ilaa sanad ku dhadhow yuu ku jiraa waddankan imaaraadka xaalad caafimaad u jooga
شعب جيجنا وحن وبرينا إن الله عافمات سيو هرنا ووبرنا هدنا ووبرينا وحن أنا ورشيد هن مركز توان هالله أنا ود عيا قرأت كيان عافمات الله نوسيو وحاجرته أنا قرأت وقرأت كيجي هاي والد كيوي هاي أدير كيوي هاي ما أنت ومهدي رن وانتان إيش جاي هاي أباي ستة سنة وكار بولند ما أنت قرأت سلام الباوس كأباي وكلوي تاجين وهي على هني من كان ملها لو رجعنا نيجي يستاهل ماها ووالد كي إلى عدد هل مليون وقف أو بالبانتا يقرأ دويا بيلو ماها شخص ماها قويس ماها حتى نورتنا كلا إلى ما نورت جاي أنت أسوق قف أو بالبانتا يوم مسؤولية من كان عارف جابه إلى كان فله ريدي بقرأ دويا ماها قرأت ما أنت عن ما أنت زي شرط زان وكسر كوبي كرو وربحين تيار كوبان ماها ان قرات كان انت عاد برتي وهلكن لا جوغي وحيالها الهي حتى قلبي كبي خيلا وهي تاي او سن قرات دبهانته او سن كدقمين لبا ريمود ميد وحاجته شر كدعي مغادا اور بوغيس او نيمن دبهانته هلكا كو قبتين اسوغو سريت سارن او حنون سنيا يا دمير كسين واين مغيس لو شقيستو وحا دمير كسين وايي انو مامولكا سومالان oo wada haajo ama diiwaan gelin kala qayb galo waxa dhacday inuu fariin soo diray uu Rashiid iyo nin mas'uul halkan jooga aan magacisa goobta ka sheegay inuu yiri ii keena wariyaal waan u geeyney wariyaal baan u geeyney waxa arinta halka ka sheegay inuu raali ka ahayn magacisa lagu shaqeysan kareen ama mid u dhalay haato ama mid dhulbaanta atay inta uu nool yahay magaca arimaha halka ka socdana uu raali ka ahayn taas aniga wax rashiid ahaan waxay ugu abuurtay kalsooni aad iyo aad u balaaran ayay ugu abuurtay ta kale waxaan ogaaday garaad Saleeman garaad Maxamed Ilaahay cimrigiisa dheereeyo caafimaad Ilaahay siiye inuu ka san kala jecelayn wiilkiisa iyo ka dhulbaatay inuu san kala jecelayn oo ay isku mid u yihiin si cadaaladan wax ugu qaybiyo waana dhacday waana dhici doonta insha Allah waana ku bartay in waana iga soo martay arrimaha la soo gudbooday oo wiilkiisa iyo nin kale mas'uul ah oo u garqaaday oo weyn si wanaagsan aan taa ka yeelay waxa weeye hadaba nimankan halkan eedeyntii ga soo jeediyay hadaan soo noqdo la garaadka buu wuxuu sanahayn uu ka sheegay waxa weeye horta Soomaalida dhaqan iyo caada ayay leedahay adeer Shacbaan oo wariyow waxa weeye anaga kulay Rashiid ahaan waxa lagu soo tarbiyay oo aabahay diiray farxay ugu soo tarbiyay inaan dhowro binaadamka inaan dhowro dhaqanka inaan dhowro waxa la isu yahay waxa weeye ninka la yiraahdo Axmed Yuusuf Garaad waa nin aan adeerkaya waa nin aan saaxiibnahay waa inaan wax kale wadaagno ee hela waayo waxba maanta qarin maaye waa nin ay u dhaxday oori ay u noqotay kamana adeer waxa inaan warbaahintana wax uu sanayay qalbina aan ka sheegana waa ayaan dar waxaan sheegay Axmed Garaad Yuusuf Garaad inuu yahay ka joogto oo maalada uu ku joogo 312ka ismeeso nool ee dhulbaante tafiirtoodu ka joogo hawshii loo igmaday ee ahayd inuu dhulbaantaha magaalada Meesisi ahaato ama khatmo ahaato wuu gabay oo waxa dhacday demaanta kii maadaama dheer ee Isir Garaad uu yahay inuu isu keeno inuu midnimadooda ka shaqeeyo inuu wanaagooda ka shaqeeyo inay garaadada dhulbaanta u sinaadaan inuu xumaanta afkiisa ka ilaaliyo inuu ixtiraamo waxa la isku yahay ha ahaato xidhitinimo ha ahaato wada dhasho ha ahaato garaadnimo laakiinse waxa haddaa inaad arkay waa ka baydhayo waxaan arkay isagoo warbaahinta uu leeyahay Rashiid Buur anigu kelmadda Rashiid Buur waa run waa buur alxamdulillaah oo Ilaahay caafimaad buu siiyay waxaan unana waxaan qabaa dhabarka biirayga jiraad kolay anigu maanta warbaahinta ka waran maayo hadalla noocaas oo kale ah magacaygana inuu san garanayn baan u maleynayaa magacayga waxa la yiraahdaa Rashiid Diiriye Faarax naanaystana waxa la yiraahdaa Rashiid Diiriye Kadeed meeshuu Rashiid Buur ugu yeerayna kolay anigu kolay nin saydigaya ama aanan maadernahay garaadna waliba ah magacayda noocaas ugu ma yeerayna oo wali warbaahinta kama sidaayeen laakiin haday la noqotay isaga la way tan kale Axmed Yuusuf Garaad tamankaasna aan halka ka ku jirnay weli shir noogma iman
ولي نوغما إيمان فرحات نوغما إيمان ولي نحدن نوغما إيمان أما إسسي ها هاتو أما خاتم ها هاتو ولي نوغما إيمان حفظة نوغبساني نو آن وقبساني نو إن إن أما إسسي ها هاتو أما خاتم ها هاتو ولي شر لي سقو يميد أو وناك شرف لغو قام الله لغو سمي جاريتو سقو ميدي ولي جاي كمان وراك ماذا كان واجهوغا ما أنتنا واحد عضي سواء أنت سد بيد أنت على أجله إنه يراه ذا يقدر جراد كي جراد سليمان جراد محمد أو يراه ذا ويل صادر صدي ولا عز صادر ستين مجرد ولا على خليفة صادر صدن ولا جراد شعبا صادرًا ولا أربعة صادر واحد كشقة يا وحوي يا دمير كي وحسيه أنا قلت صالحان نكل يراه ذا وزير من احتياج سمالن محمد حاش عبدي وابتقي هو يدور المادر وانا سيدقي وتكبر هسي ولحظي افرق دين معي اسم ولا شيء بلاها اينو اس اينو انا وربحين صبر استكاف لقا ديو اما وحو سنقا شامبيان كشاقو دميرك يوسين معي وحان انا ذرك الا ايه ورين هذا رو اضو انت هسو دباتان البهانتي مال الله لميلاد كتوكتان انكو ارق oo aadan la kaqayb qaad dhibaato ay ku wada ka jira oo qood iyo qaran banana kala dhumatay oo aadan noogu iman oo aadan as noogu iman oo aadan gogo lagu iman oo aadan qof dhibaateysan wali aanu ku warag waayo usb gaaga waxa ku jira maalintii aan halkan ka bilaabay ila maantadan hal suurad oo ku jiro gala ninka yiraahdo axmed yusuf gala hadii la keeno oo kaalin uu kaga qaatay horumarinta ama dhibaatooyinka ee jaaliyada ku sugan waddanka Imaaraadka dambibaanka gala xal waa ka bixinay anuu arrimahaas soo jeediyayna aad iyo aad baan ugu xumahay laba arrimood ba laba nin ba aniga hadii goor waxay gashay ama ayaa ma hadda biga shamee ninka yiraahdo Faisal Cali Mas iyo ninka yiraahdo Axmed Yusuf Garad Faisal Cali Mas waa nin aan adeerkaya magaalada la degan ilaa khaatimo ilaa isii ka qayb galay horumarkeeda ولنا إنك استوى دافر تبلا وده بيحوقا يرو يرا بيراي وانا شركة استنا لا تشوي شري وانا وحنا ودرا يا عند هذا نهاية استمع تلو بحاتا استوى حويان نينكي خاتمه أما إنسيا وحنا كودرسن يا هو صحافة بدن نينا شلن بكودرسن فيصل على مس خاتمنا وكعب قلي إنسيا وكعب قلي أنا جاي إنك استوى ده يندوي ده حوقا وده قادر كأبا يا وحوقا كو أفلقات بودي anu waa bihi adeerkii calamasna halkaas aan ka dhunkadaa oo dhibaato u geysan maayo ninka Faisal Almas isaga tan saan kaga baxaya inkastoo iga raali galiyo aan ku yiri ee wayna u telefoonsada aan ku yiri markii aad meesha aad iga cayday aad ku noqoto raali galanka bixisan booliska ku siinaya laakiinse waxaan maanta warbaahinta u sheegaya oo aan aad iyo aad ugu xumaadalada ka soo yareeyna adeerkii Axmed Yusuf Garad seedigay Axmed Yusuf Garad garaad keygi Axmed Yusuf Garad oo aan u qoran maadaama maanta uu garaadkii deegaanada dhulbaantay uu magaalada u joogo inuu wiil nin inaadeerkiisa wiil yar uu sheegana waliba ka weyn wiil wax loo soo dhiibay uu shaqala ma taas aad iyo aad baan wax mahay de waxaan rajaynayaa inuu ka kaafto mid doono cidaarna uu ka bixin doono yar hal gelin baan rajaynayaa oo waliba warbaahinta uu siin doono ma mid suuq madaw la galayee warbaahinta uu siin doono garaad waxaan umada khaatimo ama umada SSC-ba u sheegaya garaad salaaman waa garaad keygi halkaas aanu saarayna oo halkaas aan saaraya oo amarkiisa waa qaadanaya oo ducadiisa waa qaadanaya waxa dhulbaanta ka hortaagan Axmed Yusuf Garad waxa laala sharafti aanu garaadka iyagu naga mudnaa ee aanu u tagi lahayn oo aanu fadhiisan lahayn oo aanu la kulmi lahayn oo aanu u duceyn lahaa oo aanu 500 qof baa jooga Imaaraadka aanu noogu duceyn lahaa oo noogu iman lahaa oo aanu ugu tagi lahayn gogoshiisa waayo garaadadii hore iyo siyaasintii hore mid aan u tagno aan u qabano oo noo shirin ma jiro maanta ninkana waxaan kaga baxayaa wargaraadka iyagu garaad la go'o lagu qaado ka weyn garaad Hargeysa la geeyay ka weyn garaad la geeyo la wiliyari waxa uu sheegay ka weyn taa waxaan ka codsanayaa inuu ummada khaatimo iyo ummada SSC iyo ummada ulbaadada baan u sheegaya in garaad Saleeban uu sanaga istaahilin hadal xun waliba aniga dhaar baan maray inuusan waligi qalocaaniga waligi intuu nool yahay ama noolahay unan qalocaan keenin taana waxaan ka codsanayaa hadii dad dhigaystay warbixintiisa ay jiraan inay saa la socdaan uu garaadku yahay garaadkaygii
شرف عزي كلام اللي يقوم ذي هاي دعنا أنا وقبه هنا يسنا وقبه هاي هاي خير قرا هدي هنا هلا سعودين نك هالك أمر نادر كي أحمد يوسف قال واحد كذا اللي سكوي هاي إنه اللي بعث هالك وقرا كبر له تجا يولي قفل الله قف قوته تجا أولي بعد دير رشيد يو تجا نك اللي يرادو نك المسؤول قال لي يرادو عارف تجا والله دقى على مسألة درد من واحد يور بالقرات كي كابس صدق مر بعد تقول لهم برسقة أي يري واو تجي أيانتي وشركة وربيس لقاه لي قعنتي إذا كقري بدل بدل لقاه لي قعنتي إذا كقري قلت بالهذي ولي جي سو ملقى لي مانتا زول مانتا أنا ودي أري وحي جوا بالجودي إنه يرى هذا خاتم يوم ياكو على قار كي يوم مشرتين با بنت لام با قار كسين خاتم ما شفر ده قعنتو مكرف كي قادنا وتجي لهذا القرات ودي بدي يساري تاسو جوا برد مرحلة النوع عاصي وسام مري حتى أنا وحنا لا يهي أرين داو كا الله يعين نمان كان قرأت شمع لكم قرأت شمع ولا لكم ذكرى قرأت سلام بالله لكم ذكرى قرأت أبصاق بالله لكم تذكر ما كان دمن ومت سام مريت لباك استوى هذا ولا جود هذا ذكرى وحوي يعني أرين تا عن ما أنت هالك هو وبحيته وبحيته هاي قرأت سلام قرأت قرأت سلام بالله لكم ذكرى أرين هالك هو بحي هو بحي وحيته ورويلي هو قرأت كه نجح سنة اللهم بلغته قرأت وقرأت كي يجي عد سكك يا هرتاي كتام مجرته عد نجح سنة كتام مجرته هل من يوم بوقف قرأت ويا هاي هل كيس أسمان كشف رينا وتجينا لكم مينا لشرينا نوجد عينا يا عد سك سك يا غير كينا هو هرتشوك سن مينو عد نوجد كتام مجرته تازن تازن كشف كبابي أنا وقول إيران ما يو أفريقيا كي كسو يدوانين aan soddog iyo sidii baa waayay inta uu dhaaf maayo isaguna waxaan kala jeenayaa in Ilaahay soo hadeeyo ummada khaatumeed ee SSC uu ka maqan yahayna uu ku soo dhex fariisto dhibaatada iyo dheeftaba nala qaybsado waliba noo taliyo noo jeexo oo jariyada kala daatan oo isu soo celiyo oo ka qayb galo qudumada abaaraha iyo dhibaatooyinka dadka ka taagan taas ayaan inta uu soo baxaya adiga soo koobaya waxa soo socda bal madaxweynihii qaatumo Cali Khaliif xubnihii wadahadalka Soomaaliland Imaaraadka ku kulmay aynaba shirki ku kulmayaan Imaaraadka ku kulmayaan shirki aynaba wadaway Djibouti wadaway Ethiopia wadaway haddana Imaaraadka loo soo wadaa arintaas aad soo koobiya bal wax yar naga fahansi inaadara waxa weeyaan horta xubmooda xaga waa haajo waa dilaabaalay anigu Imaaraadka qaatumaan u joogaa oo waxaan joogay siiban joogaa nin kasto mas'uul oo iimaanaya oo soo maray ama si maray goob joog baan way waana ogaaday waana ka warhaya arimaha khaatumana dad badan baan ugu dhuun daloola nimankan oranaya waxaan warka ka helnay ama ninkan oranaya waxaan warka ka helnay Faisal Cabraabi iyo nimanka halkan maray baan warka helnay ninka waxa aan ugu miyey goob joog baan ka ahaa wararka qaar waa kuma ninka saa oranaya Ahmed Yusuf Garaadis waxa ku jiray ninkii cad ninkii hadalku hadlayay waxaan soo gaarsay biin saydka kale saydka waa qaybti saydki Faisal Cabraabi iyo ninka la yiraahdo waftiga Soomaaliland baan soo gaarsay biin waxyaalaha ay ka wada hadleen warreed nin aan golaha joogin oo siyaasadda khaatum raayeen raali ka ahayn oo burburinta khaatum ka shaqeynaya inuu hadana soo farageliyo aniga aan joogin baan waan cadeeyay inaan joogin markay kulmayeen ama markay islaanta ugu imaanayeen aan cadeeyay isagoo aan haadkaba ku jirin inuu yiraahdo saydka naga soo gaaray baan waayaan dar horta waa inuu soo bartaa sida hadaladiisa dooray inuu dib u cajilid soo dhageysto weeyaan waxa hadaan ku soo noqdo halkan shir baa ka dhacaya shirkaasna wuxuu qabtay garaadada labada garaad ee halkan jooga gaar ahaan anigu waxaan ka maqlay de qofkan waxaan ka maqlin garaad jaamac garaad Cali baan ka maqlay waxaad wada hadal laga dhigay ama si dirtan loo gelay maamulka qaatum oo wixii jira isfahamuwa si loo wajihi lahaa wada hadalada Soomaaliland iyo qaatum u dhaxeeya waayo dad kale maanta waxaan ka xumahay oo maanta doonaya warbaahinta la gaarsiiyo dad baa maanta waxay ku andacoonayaan ama kuna haataa ama kuwa Soomaali jooga haatee dhulbaanta waa la iibinayaa Cali Khaliif wuxuu ku darayaa Soomaaliland war dhulbaanta maxaa laga iibiyaa Soomaaliland buur ay joogtaa Soomaaliland waxay joogtaa ceergaab ay joogtaa laascaanood bay joogtaa wulul bay joogtaa waxay joogtaa geed xamarkay joogtaa buuhood la ciidamo joogaan dhankayn bay u joogaan si ilaahayntu ka yimaado meesha la yiraahdo Hargeysa iyo Faisal Cabraabi Muuse Biixi yaa farda lagu soo dhawaa lagu soo galbiyaa ilaahay waxa la geeyaa ilaahay waxa la geeyaa ceergaabo yaa wax loo galiyaa ayaan daro
ما أنت وحلي ولا يمنية ورقي ما لقوا يمنية عمل لمحان قوين كرنا ما أنت قل كني والله يستا هدي ما أنت اللي منك هسأي وقرادين إلا وضح الله الله وضح الله دي هدونك والله وضح الله بات دد ملايين قفز كده توبية سوماليا وقد وحد حمري با ما أنت وضح هذا وضح الله هدي ما أنت لو وضح الله وحدي باتاك موتشران أنت اللي منك وضح هذا كان وحان لا يهي أما لا يهي ولا وضح هذا كرا ولا وضح هذا دونا وانا ولا وضح هذا وضح هذا كل ما هاد وحنا جروب كأيوب حيان المكان اللي يرادو معارض كأيوب حيان وهذا دي مثلا ما أنت قاعد تقول دميو ما هاي سان بدال كده ما هاي سان واحد بده سو ماري مكان بربرتي اللي يرادو تنا اللي جو واللي بربرتي بيكون سعتها ما أنت وحنا من سنة هاي رشيد هن هدي خاتمه بربرتي اللي بعند دم بسوي ماري يا مجر وحنا لا يهاي ولا يهاي ولا يهاي مامور تسويحي خالطة ما يدوه على غلفة ما أنت قدني ياي على غلفة ما أنت دوني هرقيسين وعدو على كل ما أنت لأن حلو عيلقا معها كوبي نحذيك حالي وطولها أول بان بوحان يزكون كوريانا لسي لأن ما أنت كرسو عيلقا معها لأن ما أنت لأن أنشرين ما أنت وطنك أنشرين ما أنت حلك أيي ما أنت من ورباهن تكشف على غلفة هرقيسين وغوضة وايندر قرأ الجامع بان لأيبينية وايندر ورمح على غيبينية صدحي تبقى قرأ دي بحثي ودي بالمير بارد كوسو هل مايو هرت كوس سؤال ما يدوب حتى اسمه رعسان. عبد اللي جاي من يوم مايته واحد جوين زي شيء وحن لا يعي والعدل يدك من يوم أنا مشرت. عدل يدك يدك اللي يدحر أنا مشرت وحن لا يعي وحن لا يعي وحن لا يعي لا يعي ولا رجال ومد مدينة لا شذا. أم قال وحن كبر غيا إن ما أنت لو بعت ما تسيح مري وكروايو أو اللي بعت ما أنت تجن أي سيح ما تو إلى هو نجاي. نمان كان هالك إيمان يا نواجي لبن ارگه کم بده یه مامور که خاطر ارگه کم بده هر کم بره کودش ریان سحشک سحر و کدر یعنی که چه و حکش ریان سینایی یا وفته خاطر مال کش ری و آبین و کجرا میشه و حمل بان تا این آدیا شود این تضمن نو آدیا الله سر گودیه آدیا لحده ها دار بان تا یه آفر رر خاطر ما یه آفر جیل لبن که سیای ام دهیان وی خاطر من لوتوسیه وی صحیح الله صحه وی میدم دار بان لو سعوليه لو ندد درقليها رما خاتم على غشرة ياهي وح لا إيمان إياه هرقيس لغو شوية ما جرتو عدد لا يسمان دوال لا إيمان إيانا وح نقولي نابس خير حال الكيبية وح الله يوروح هو هذا يوح كبحو أرما هذا سوى جيستان وإن أتسيد المدوب لهيدن سيان ما أنت مثلا على خليفة عقوك اللي في ماشي اللي رادو إنو قدو فارقيس لا سعادو كسودو ومركي لقاحدين مداركي بوهن لقاحدين وروناير كينا شلي أنت أنا ما أنت كعمي وحوي مقالة برلمانك بدلان شلي وحا قفص عيد مجد السنة كتر زعيدك بدلان وحايمي اسم كي اسم إسلام عيسى يمي لمن كي مدارك قفص ذي لمن كي قفص ذي برلمانك هذا البوك قصار ما أنت لما تحويني هني على خليف أو ذي جنو سياسي جنو رجع دنيا حبيت أنت لو فرق إلهي هذا حكال لي مشرو اسم قال لي ما جنو ربه والله اسم قال لي ما شرين بحنتا كلا بحكر قال لي ما شرين خالي قلنا بلغ بحنا سيدي بنو واقف دمي ياي ولاد يريرو جرادال كاس كنت حيو كرنايل يم يو كابتن يو جرال الله شكت أول قد مراس كنت وياه مزمرين وحن كده جينا يوم مدن ديل مدار كبو هذانا ثمن وين ويا ملابس تنو واقف دم واقف دمنا ما يه إن أرمي هست ثلاب لغة قادو لانا الشقيه ما عمر كيان رجينا يه أرنتنا ور بحنتا عوان وحن كسو قد بني وحوي ود میدنم داد دوباره حالا ایلاری میدنم داد ختم حالا میدنم سومالی حالا ایلاری ما انت سومالی وحنا لغو وحنا سومالی لقب حکر میدنم ما انت دوباره وحنا قبض کر میدنم وحنا ما انت لغوی من کر و میدنم لکن هدیه ایرا هدو هبل بهیار که ادی هبل به علی خلیفه دو ادم میشه لیه هر گیسه دو شخصی حق تو سی ادی این شل به ادی وح ادی وح بین ده ادی وحاول نقضي وح مشرون على خلف ما تنين هرجي زيو سمالا حسوا قبل ماها هدو آدم عبد الله نقض تبع دي خاتم ما أدري لبان تما أدري وسمالين ما ي ده هدان وصل وين ما أنت ونن كرسي كدوه ليه سو إلى لحد نكمل حمات من هرجي زيو هوس في حزب ده كل مية كبيرة يو ومالين ما يتاسع يعني وشيء يا شعبي خاتمه وحنا ندير جينا إياه عافمت قب
مدسومالين محمود كريستيان يقول وحان سمعت فرز ذكي فايزتين أي وحان حمبريه يبقادون الدرية مدحونا دور الفدرال كا محمد عبد الله فرماجي يرسل وزاريه عزبي مقعابي آدي آدمان إذن سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.